الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي بما هذا سبحانه وتعالى نقدر قد إسلاما نقول عليه كلمة التوحيد كأه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. انت كدب ولا ليال وحنو مهدنا يا إلهي سبحانه وتعالى مرة لترين كرين وأنا عدد اللهين إلهي سبحانه وتعالى نقدرين أن نقولنو أهل التوحيد أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحن مهد أن لسوك وبكر نعلن يا إلهي أي قدري إنا ولا المسلم وكربيسا إلهي سبحانه وتعالى دراضي وقاضو لباتضى يمرقضى حيسى إن إلهي بما هذا سبحانه وتعالى قدري انتا صدن انتا كدب ولا ليال انتا انجوغي أنكرا إلهي سبحانه وتعالى دلك تركيا إلهي وحو إي قدري إنا ضدنا مسلمين ولا لا إما رتي أيمد قرآن كإنا إلهي سبحانه وتعالى وقدرنا أنكو أفعو كلام كيسى ساوغد ولا ليال وحان كقرى دعذوين با كقرى مادام أن هرأو الشيخ إني سلحين ميشا وحا مارتي قد أه إيو مارتي أما مارتي أن لغسو دوبي كرن فلين ومارتي ما موغال أن لغسو بديه كرن وإي تهي ميل لولكو هستي ساة ودبق قيبتو هوسي ومركا استرادو حدوبة آني أنتين نحتا كوش غينينين ساوغ دولا ليال إلهي سبحانه وتعالى وحو قدري إن لكل مدد فربضان وكي من دافها عالمك لنا إلدرن حنون كان داشة ديدتك إيمان تا عالم كوردن هايستا اللغوشة غينو يهي مارتي عذر لنا مارتي لونا تقو لقاتير تسيء ودو ويسو واني وحبكي قبل كريم إن أما سياسو كلاي قف لا إلدرن إل أصيبتي أما محانكو إلا ضعي جني ظالم أو كبري وجيرك مسلم كاه وفك مسلم كاه صوغلي ستاقو دولا ليال انو حان اوترا قلي انان ادي لو داكتان الشيكو اما قصاد عدي او مارتي كاد عدي مارتي دلكا ان مريكن كا ان مارتي ان شاء الله تعالى ادي لو داكتان وانك الشيكيو ستا ايو حود عين اما قفك مسلم كاه ايو حيالد لقارسيي إن شاء الله تعالى والله كو إيمان كله يكو أغلى أو صاحبك أن أسوك البيو كو الضمير كاللهين إمارة الظالمين تاه إباها ضدك إن لغا سار إيجا مارتي حستك وحاوي إيجو كواسي وحباب ما فهميان إلهي سبحانه وتعالى حقا مركا للشيغيو كواسي ويكهر دان مركا كما الله يددك مارتي إن مارتي أن أغلى غلهين أرنتنا يدا الشغاكو مالها بل وحن أصو برنيقيا إن شاء الله تعالى إن إنت مارتي ولا لها أهي أغلق أصاحبك إنه إلوى داقان قصدا عن حقيقة آدي أدو الأمر قودي محايري ما نوال بوحن لكل ما مركو إيرتهي إلا يتمنى عضو ويمارتي إلا إلا باتن عضو بل وحاوه يهلمد عيان مارتي إلهي قدرا إنه كسوقاته إن شاء الله تعالى إن إلهي سبحانه وتعالى وحو قدري إن الله كل مي نين ينناق أما ويل إيا قبر إسقبا أو إسكوها يا شن عرورة حقيقة إلمه إسكوها لأنه شن عنوغو إيان إن إلهي بايقوه سبحانه وتعالى أرنتا إيادا وأرن مرقلوي محايا لي دادكا إيقا إسقبا إيه مارت أولاد داير ير إسكوها يا لباتدا كود عضي إيان جعليستين المانتا كشاكيو gabadha iyada walaalayaal gabar weeye iyo ninkeedii waxay ugu yimaadeen Mareykanka ka yimaadeen Ilaahay qeyr badan ha siiyo waxa la socday laba gabdhood oo wiilka la dhashay gabadhana maartay wiilka uu qabana waxa weeye ninkeedii ayaa la socday kadibna waxa la socday laba gabdhood oo la dhashay wiilka saawgad walaalayaal
مر الله عليه مر كان قرآن كي إلهي سبحانه وتعالى قدري إن سدى الشقضة إلهي يقدر لي إلهي يقول هامي إن المسلمين تقرآن صاروا مر الله عليه مر كان قرآن كوكو أغريي إلهي جل جلاله ماشاس وحاوي إن وكذا واجي شيادين كجر تقبلها مسلمة دا أو ما رتي إلهي سبحانه وتعالى ما رتي حقيقة آدي آدو دي بيسي أو ما رتي يدي نك يدي سعد إيمانا يان وحاوي نك يدنا وحال قلي قفلت بال قلي وسقنا بوالله قد بولي ناقته وحي شقي سعاس كذا أمينته وحي شقي سو إيه واحد دبعت هذا هي سطاي كم برا ركسنا نك إسقى قبلنا قبا وحاوي وح الله ريه وحي قبلنا حق يدأه وحاوي قفلت أيها كقد بولن oo saa waxa ay leeyahay qofkii saxirka ahaa ee labada qofood muslimka ah saxray sida uu gudoon layaal in labadoodii ayaan maratay quraanka akhriyay dabadeena gabadhii ayaa xanuunsatay oo shayaadiin ay ka dhawaaqeen in kadibna ilaahay jalla jalaluhu wuxuu qadaray in ilaahay subhanahu wa ta'ala ee reerkaasi gabadha maratay ay maratay shayaadintaasi ka baxaan waqti sadder lak wasoo ku kubaya sida ugu dhalayaal marka in ninkii ayaan ku iri warniyo xaaladada ka waran weerani waa fiicanahay gabadhan ay soo waday halkan ay keentay waxan ay maartay qabtana haddii waxa weey waxaad ka qaban karto ka qabo aan adiga ka war xaaladadan ku iri weerani waa nabad qaba waa fiicanahay ee gabadhan waxa weey iyadoo umba isaga soo waday weeri een qisada waa soo kale loobay dhowr maalmood markii aan quraanka ku waday ayuu wuxuu yiri anaga sheekh waa noo keentay maxaad meesha noogu haysaa maad naga wadid gabadhii waxay tiri aniga waa sugayaa inta ilaahay subxaana wa tacaala farajii furayo een intaas waqti ay saas leedahayna ilaahay subxaana wa tacaala ma qadarin inay wax ka dhawaaqaan kadib gabadhii ayay wax ka dhawaaqeen waxay ka dhawaaqeen ilaahay subxaana wa tacaala uu ka shaafiyey marka waxaan ula jeedaa waxa warka aan wareystay markii caafimaaday kadib in horto jinba ka hadlaya oo sheeganaya inuu naag yahay naagtaana ay damacday ninka naagta uu qabo inay damacday dabadeedna ay ma aragtay in ninkii ay kasbatay waxaan ka helay in taleefan ayaa ma aragtay snapchat jad miya la dhahaa ma garanayo ayaa ka wada xiriirnay bay leedahay markaa oo cusub oo furtay deedna ana la soo xariiray markaa kadib waxaan go-aansaday ninka inaan sixrado maadaama ninka nin qurux badan u yahay inaan sixrado gacanta ku dhigo marka waxay leedahay snap jabkii aan qorayey qoraalkii ayaan u raaciyey bay leedahay sixir markaana waxay leedahay sidaasaan ku hantiyey markuu ii imanayay muusan ogeyn markuu imeersanayay muusan ogeyn markii maaragtay uu ii imanayay iskama warqabin maxaa yeelay hoggaankan aa u hayay bay leedahay gabadhii markii aan gacanta ku dhigana ninkii waan maamushay bay leedahay oo sidaan doonaan ka yeelay kadib reerkiisii ayaan usii gudbay bay leedahay maalin maalmaha ka mid a ayuu ilmihiisa meel baan ku ballannay ilmihiisu ii keenay gabadhu dhalay yar ayaan ugu dhiibay hadiyad oo maaragtay hooyadii baa loo geeyey hooyada sidaasuu sheydaankii ku galay deedna sixirkii sidaa ku qabtay marka waxaa weeye ninka isaga ee muslimka ah xaq waa weydiiyey waxaan ku yidhi inta sheekada waa joojinaya maaragtay shaadiinta laakiin isaga ayaa waxaan weydiiyey waan usoo noqon doonaa ka waran baan ku yiri niyow ma jirtaa hadiyadan gabadha loo soo dhiibay waa jirtaa buu yiri maaratay gabadha in islaanta hadiyada iisoo dhiibtay oon gabadheeda u dhiibay dabadeedna gurigeyga la geeyey marka gabadhaas muslimada ee reer kale ee shanta caruura leh ayaa loo dan leeyahay markaana gabadha waxaa la doonayaa gurigeeda in la dumiyo ninkana waxaa loo qabsaday in la hantiyo waxaana waxaa samaynaya yahuudda ama maaragtay gaalada joogta maaragtay maraykanka ku nool ee maaragtay maaragtay hindida ah ee maaragtay ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay kuwooda gaalada ah ee maaragtay kristanka ah ayaa maaragtay sidaas sababta iyada qadarta iska lahaa ilahay ba qadarta iska lahaa lakiin sabab waxaa u ahaa shaadiinta ayaa sabab u ahayd in arrintaa iyada la fudayo marka gabadha muslimada walaalayaal markii laga dhawaaqay ayaa waxaan ku yidhi maxaad marka maxaad kaloo samaysay waxay tiri gabadhan soddohdeed oo wiilka iqaba ah ayaan guriga ugu tegay bay leedahay anoo socdo ayaan guriga ugu tegay habartii soddohdeed aheed oo ninka aniga iqaba hooyadiiba waxaan ku yiri inaan ku bartaan rabaa hooyo fiican baa lagu kaa sheegay gurigaan ugu tegay guriga marka aan ugu tegayna
سحر بان ودي بيلا ده قولي سحر بان وقصو تجي ماشي عارف ليه أيان سحر وقصو تجي لأن ده وصور ده بيلا ده قاري بان قاري إن هيرك بقى ما أرد يصور ده وين يو عن كسر أرضي مركا هيرك وياها من محا قبل المحا كور دي سنة إلى هذين ده بدينا إن وحال وارك برفونا دي يعتر دي أنا سود دياري أنا قلت لك قاري أنا هبرت قبل ده يروح قولي جوجي وده وده يقول كده لي لما عن ما أرد سحر كجارسيو سي ما أرد أنا كر هلا يجا نقدان marka aan u ma sheegin bay tiri wiilkeed inuu qabo oo wiilka een aniga maartay guursaday oo maana sheegay waxa dhahaya jinniga gabadha ka hadlayay isagoo sheeganaya naagtaas qaimada ah ee maartay sharta wada ee reerkaasi arku u sameeyay sidaa wada walaal een mar alaaliye markii gabadha ilaahay wuxuu qadaray in ilaahay ka saaro deenna ay caafimaado marka een waan wareystay waxaan ku yiri walaalay bal waran xageed maxaad dareemaysay intaad xaaladda aad xanuunsanayd ka waran maxaad dareemaysay waxay tiri guri baan joogay bay tiri mar alaaliya markii xanuunku i qabtay waxaan dareemayay bay tiri guriga ayaa moodaa in guriga aan deganahay ayaa maaso leerarka oo kale ayaa sidii maasadii oo kale loo maaratay loo maasaynaya bay tiri shanqar badan baan dareemayay bay tiri shanqar badan dad soconaya ayaan dareemayay bay tiri waa lay dul imaanayay bay tiri aniga dusheeda lasoo istaagayay markaa salaada galo dusha ayaa lagaga fariisanayay bay tiri dhulkaa laygu buquurinayay bay tiri markaasaan waxaan dareemayay bay tiri wax weyn oo miisaan badan inuu isaaran yahay aniga ninkan markii aan jiifka gala bay tiri qolka jiifka iridda inaan ka gala la ima ogolayn bay tiri maxaa yeelay sixirka wuxuu ahaa tafriiq ما يفرقون به بين المرء وزوجه سيد الهي جل جلاله قران كيسو كحصي مركا ان وحي تري قولك جيفكا ان ان غلو لا يما اوغلين بي تري مر الله مركا قال اسرادنا وا ليغا سو علينا هوس بندري مي بي تري سيتوسا وحما ما اركين لك وحان دري مي بي تري هوس انو اوغو سو سودو او مارت موقالكا مركا نيدا اسكيرادو نينكي او كلا وي هوس كاسا ايغو ايماناي بي تري deedna waxaan dareemayaa bay tiri wax allaale wixii dhibaato igu dhacaya inuu asaga igu sameynayo oo dusha maaragtay iga fariisanayo oo dusha dhabarka sare iga fariisanayo oo sujuudda igu celinayo anoo moodaya bay tiri ninkayga marka hooska aan dareemayay waxaan moodaya bay tiri maaragtay ninkayga inuu yahay ayaan dareemayay waxay tiri ninka aniga ee qabo inuu asag yahay inuu qof kale yahay shaki baa iga gelaya bay tiri mar alaaliya markaan arko waxaa weeye wejigiisa si kale ina noqonayaa waxay tiri waa ii soo uraya bay tiri ninka oo dhan ayaa ii soo uraya ninka ayaa ii soo uraya bay tiri maarata markaan arko waaba ii soo urayaaba muddo lix bilood asaa ahaa bay tiri kadibna ninkii baa ii sheegay bay tiri inuu naa qabo lix bilood kadib ayuu ii sheegay wuxuu yidhi ani naaq baan qabaa markaa sidaa ula soco buu yiri bay igu tiri deedna waxaan ku yidhi dhib ma laha bay tiri af ilaahay afar buu baneeyey haddaan naa qabto dhib ma laha marka anigu aada u murugaysan oo dhibaatadan hayso ay igu sii darsoontay maaragtay sheegashada uu sheegtay anigoo shan caruura u hayo oo u diyaar ah inuu naa kale guursaday dabeecadna uma lahayn bay tiri ninkan mana laga sugeynin inuu naa kale guursado marka go-aan baan gaaray bay tiri reerkiisa inaa u bandhiga arrinta marka walaalkiis baan arkay bay tiri oon ku yidhi walaalka naag buu qabaaye ma og tahay marka isagoo ila yaaban bay wuxuu igu tiri arrintaasi ma dhici karto raadi baan ku yidhi arrintaas soo raadi dabadeedna isagii baa loo yimi waxaa la yidhi naagtaa ma jirta haa buu yidhi naagtaasi way jirtaa gabadhii xanuunkii ayaa kusii siyaaday nin ayaa maaragtay loo ballamiyey dadka ruqyada saara oo maraykanka jooga markaana qur-aankii baa lagu aqriyey dabadeedna waxay tiri qur-aankii baa lagu aqriyey waxbaa iga qayliyay bay tiri oo maaragtay waxaa sheeganaya wuxuu igu yidhi waa beenteed bay naagtaas maaragtay way masabidanaysaa naagtaasi iyadaanba u guursaday iyadaanba sixrofur u guursadayoo gabadha iyadaa la sixray marka aniga ayaa waxaa u guursaday
إن سحر كه يعني يجبحه مركا أنا يجورسده مركا إن نيكي قبل قبلنا أنا وحلا يهي قبلنا أن جورسده حلو جورسده بقى سحر فر إذا قبلنا هذا سحر ند مركا أنا أن مارت مركا جورسنا يو جور كي يو نقطة قبلنا سحر فر بنا جورسده مركا وحبا كم جيران بيرك قبلنا واحد أي شيء يسو يا قبلنا اسم مارتي إن مارتي مارتي وهم سب ذشوا سلاه قدر الله يال نيكي يستجاها وحلو سمي قفلت أيام لقى جلي غير كيس أوردن يوحى إمارة إيشي كيس قبل ناس ده بدنا ما حد عيون الرجال قبل دي وي أودي وي سي نيك هذا إنا إندها أودا ما يسترتو أو نيك هذه إمارة إمارة أي فيروسو استجنا وحيري وفر لها لكن وحن في رياب ويرمر البابا المها قبل دي حاس كيجا إنا إنا فرو إن كلا وحبا كلمة جعل بيرنا فرو أيا أدو جعل هاي بيري مركا المه يرير أيا في رياب ويري مروا البابا أي أيا ذا روح يترى روح يترى ذا بيري يفر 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 أنا وح مقا سابر إنه أنا فرو مركا وح يترى وح أنا من إنك هادو يفر لها إن العافي ما دي لها قفك مركا ولا ليال دباتو إنت لك لو جيستي قفك dibaatada inta leeg loo geystay walaalayaal waxa way waa hooyo masaakiina ilaahay baan ku dhaartay hadaan aragto qofka muslimka ah ee arinta ay ku dhacayso waxa way qofka haduu damiir leeyahay qofka muslimka ah uu u danqanaya waxa way aad iyo aad ayaan ula murugooda arintadii en ninkaan marka gabadhi waa tii la ii keenay waa tii ilaahay ka furay waa markii aan wareysanayo way wareysiga waxay ku sheegaysaa iyadoo caafimaad qabto ayay sheegaysaa ilaahay baan baryay bay tiraanay ninkaygii waana israacnay bay tiri cimraan tagnay ilaahay baan soo barinay in ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgaas naga qabto isagana weli wuxuu jecel yahay uu sii maaratay milicsanayaa bay tiri رارك النارتي كلا إن إلهي سبحانه وتعالى هو قدري إن مارتي إلهي مارتي سبحانه وتعالى ومارتي حق صوت ظاهريو كدي من وحنا استغارنا بيت روحان جو أنصلي أنا يا لبضة قبل الله نعطي يا إن ما دام أتركي كتبنا سؤال إنه هل كأت جوبتو ده بدي أقول عليه waxa weeye dibaatada inta la eeg cidda ay ku dhacayso oo guri dhan oo dhaqan oo reer uu leeyahay waxa loo sameynayo sixirka loo sameynayo waxa weeye ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji buu leeyay ilaahay subxaanahu watacaala maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji waxay kala geynayaan labada zawjka isku ah ninka iyo naagta marka waa waxa weeye waa dhibaato jirto oo maanta ummadda muslimiinta ah haysata khaasatan walaalayaal dadka soomaaliyeed oo keliya ayay gaar ku tahay arrintan maaragtay adduunyada kale kama warqabaaniga mana maaragtay mana dhexgelin xaqiiqatan laakiin waxaan la murugoonayaa waxa ku soo celceliyay dadka muslimiinta ah ee soomaaliyeed sixirka qofkan iimaanka ayaa laga qaadayaa mar allaaliya markuu doono inuu qofka muslimka ahi sixir u sameeyo xabad iimaan mithqaala dharatin kuma uusan harin oo iimaana kuma uusan harin shaydaanka wuxuu sheeganaya in la yidhaha safiyo ayuu sheeganayaa waxa weeye waxa qofka ka dhexhadlaya waa jin weye san hadda ka warba horey u sheegay laakiin jinkani cidda uu sheeganaya iyo calaamado ma lagu arkay ma laga yaaba waxaan uu sheeganaya inuu run yihiin haa xaqiiqatan waxaa ii sheekaysa gabar la dhalatay wiilka waxay tiri aniga ayay naagtaas gabadhan hadda maaragtay shaydaan ka dhexhadlay uu sheeganayo annagay guriga noogu timid ayadoo socota iyadii hooyadeed ayaa noo timid hooyaday bay tiri inaan ku bartaan rabaa kadibna hooyaday masaajidka
ayaa laga soo kaxay guriga gabadha la keenay meel masaajid agteed anaga aan ku dukanaynay bay maaratay bay noogu timid, waa la soo kaxay gabadha guriga la keenay. Waa markaas aan ka shakiyay bay tiri gabadhan ordayso gaari orod ku gashay iyo alaabta guriga looga soo tagay, waxaasoo dhan shaki ayay dhalinayaan. Kadibna waxaa weeye qofka muslimka ahi ma banaana in loo sameeyo sixir. Iimaanka Allah kugu celiyaan leeyahay, war haddaad nin doonayso imisaa derbiyada taagan, imisaa niman maaratay maaratay rafaadsan oo naag maaratay la'aani haysaa, maxaa ku daba dhigay gabadhan masaakiinta ah iyo reerkan shanta cunug isku hayo iyo ninkan snap jab. Marka kadib baa walaal wareysa la yeeshay, ninkii baa wareysa la yeeshay, wuxuu leeyahay snap jabka nin saaxiibkii alaa buu yiri markii ugu horreeyay ii furay. Markaan furayna waaher kadiba naagtaasaa ii soo gashay, dabadeedna wuxuu leeyahay maaratay sidiiba naagtii maaratay reerkaygii oo dhan waa ka jeestay buu yiri. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego wallaahi oo billaahi oo tullaahi, mar allaaliya markii lagu akhriyey gabadhaa muslimadda ayaa ilaahay ka fayday ninkii iyo gabadha dhowr iyo toban iyo toddoba maalmood bay ila joogeen. intay isla joogeen tobankii cisho u horreeyay ninkaa wuxuu go'aansaday iyo gabadhaas inay kala tagaan. gabadha meeshay degi lahayd, gurigii ay ku noolaan lahayd, dadkii bay la hadashay, way sii diyaarsatay. ninkan wuxuu go'aansaday baqlaas inuu furo, waayo labada qofood ma iyaga aqligooday isku fureen mase sixir loo sameeyey isku furayaa wey. waxaa weeye sixir loo sameeyey isku furayaan. mar allaaliya markii gabadha ay caafimaaday oo ilaahay subxaanahu watacaala ka saaray wixii ku jiray, ayuu wiilkii wuxuu noqday fakaannamaa isagoon weligii aan xanuunsan, oo ilaahay subxaanahu watacaala qafladdii uu ku jiray ka saaray. ilaahay baan ku dhaartay intuu iimid buu yiri sheekh, galabta markii gabadhaasi qur-aanka ku jirtay waxaa moodaa buu yiri in diir layga fiiqay, maqaar in layga fiiqay baa moodaa, oo aan galay buu yiri hadda iyo nolol cusub. war qofka sixirka samaynayo oo qofka muslimkaa sixraya war ma waalan yahay? war maxaa ku dhacay? war ilaahay miyaanu ka baqaynin? war qofkan muslimka aad sixirtay maalin buu ilaahay ka faydayaa sixirkaa samaysay, miyaadan ku xisaabtamaynin qofkan la sixray inuu yoom min alayaam ilaahay qadarayo inuu maaragtay sixirka ka baxo, oo adigana aad ku jiraysa khasaaro hoog inaad ku jiraysa, miyaadan war u haynin? sidaa awgeed walaalayaal, gabadhii ninkii iyo naagtii isqabay ama gabadhii iyo wiilkii isqabay, ilaahay baan ku dhaartay dadku ma garanaya say wax u aaminayaan, laakiin waxay noqdeen aroos cusub, bay noqdeen aroos cusub. waa laga yaabay inay dhegaysanayaan hadda, way baxeen waddankoodii bay ku noqdeen, waxaan u maleynayaa inay dhegaysanayaan. ilaahay waxaan uga baryayaa markay siyaalo Washington ay ku noqdaan oo waddankii ka yimaadeen ay tagaan oo waddankii deganaa ay tagaan, in ilaahay maaragtay subxaanahu watacaala ka dhigo maaragtay wixii loo sameeya maaragtay iyo wixii wax u sameeyey in ilaahay subxaanahu watacaala ayadahan ku akhriyey shaydaantaas ama shaydaankaa sheeganayo naagtaas safiye la yiraahdo. maxaa yeelay waa inaan sheego wey qofka magiciisa waa la sheegayaa shaydaanku u sheegto. ilaahay waxaan ka baryaa in ilaahay subxaanahu watacaala habaa'an manfuura ilaahay ka dhigo subxaanahu watacaala. ilaahay subxaanahu watacaala waxaan maaragtay labadii qofood oo isku duuban oo aan noloshoodii aan moodo inaanan sixir ku dhicin ayaa ilaahay subxaanahu watacaala qadaray inay diyaaradda wada raacaan oo dalkoodii wada tagaan. ilama soo xiriirin, laakiin waxaan rajaynayaa inay nabadgelyo iyo khayr iyo barwaaqo ay dhex jiifaan. marka maxaan ula jeedaa, ma dhahayo aniga mana awoodo dadkoo dhan inaan sixir ka saaro, qofna awood uma lihi inaan sixir ka saaro, laakiin ilaahay qadartiisa ayay wax walba ku dhacaan. taasi waxaa qadaray ilaahay, waxaana mahadaa iskale ilaahay in badan oo badan oo badan oo badan oo badanna waan uga mahadanayaa jalla jalaalo. ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala dadka dhulmiga samaynaya ee ummadda muslimiinta sixraya ee qaa'imiinta ah, ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala inuu ilaahay hanuuniyo. hadduu ilaahay hanuun u qoray, inuu ilaahay hanuuniyo. hanuun hadduu u qoran yahay casiiska jabbaarka ah, inuu ilaahay hanuuniyo oo dadka ilaahay hidaaya siiyo oo garadsiiya dadkan ay sixrayaan ina sixirka yow min alayaam ilaahay ka furi doono jalla jalaalo. waxaa ilaahay uga baryaa dadka muslimiinta ee sixran
إدافعه عالم ككنول مجا على الصوم الصومالي أنا أتكلم شقاكم مريه ولا ريا أتكلم شقاكم مريه نور بابا تيسا أورهن ضدك الصومالية إلا سحري إلا إلى درن سحرك إلهي وحكبر يا سبحانه وتعالى إنه إلهي سبحانه وتعالى مارتي في العقد كاللوح الحري مارتي أي هندية سمين يسو أفريكان كالسمين يو أي سوماليدو أي سمين يسو إن إلهي سبحانه وتعالى تعالى شافيه إن شاء الله.